xidiga khadka dhexe ee Renfrance Paul Pogba ayaa ugu dambeyn qirtay inuu u tagay Sassuolo oo waliba lacag siiyay xilli la kulmay laba dambi baare oo gacanta ku haya kiis lagu furay markii walaalkii Matias bishii hore soo bandhigay arrimo la yaab leh oo laacibkani ku lug leeyahay. Paul Pogba ayaa laba kiis lagu soo oogay sidoo shaaciyay xafiiska xeer ilaalinta Faransiiska, hase yeeshee isaguna waxa uu furtay dacwad uu ka gudbiyey shakhsiyaad u sheegay in ay qayb ka yihiin xubno ka mid ah qoyskiisa, saaxiibadiisii caruurnimada iyo dembiilayaal. Paul Pogba oo maalintii labaad hortagay maxkamadda ayaa beeniyey inuu ka dalbaday dhakhtar sixiroola ah inuu sixiro Kylian Mbappe si uu dhaawacmo, arrintaas oo hore u sheegay walaalkii Matias oo ka mid ah xubnaha uu Paul Pogba ku eedeynayo in ay baada ka doonayaan. Kubad sameeyaha kooxda Juventus ayaa dhinaca kale qirtay inay run tahay inuu lacag siiyey dhakhtarka sixiroola ah, laakiin sababtu ahayd inuu caawimaad bini'aadnimo ku darsado ururka taaxulayn ah, laakiin aanay ujeedadu ahayn inuu sixiro Mbappe. Sida ay sheegtay warbaahinta France Info oo heshay xogta wixii ka dhacay maxkamadda gudaheeda, Paul Pogba ayaa sidoo kale maxkamadda horteeda ka sheegay inuu dareensan yahay in walaalkii Matias ay culays ku hayaan burcad ku qasbaya inuu sheego waxyaabahan, iyagoo doonaya in ay isaga fadeexadeeyaan si ay uga helaan lacag baad ah oo iskaga aamusiyo. Waxa uu Pogba intaa ku daray inuu ku qanacsan yahay in walaalkiisa ka weyne ee Matias uu dhibana u yahay burcadda ugu hanjabaysa inay dilayaan haddii aanu walaalkii ka soo qaadin lacago malaayiin ah ama aanu fadeexadayn. Waxa kale uu Pogba sheegay in laba jibaar bedelay lambarkiisa telefoonka gacanta muddooyinkii u dambeeyey si uga baxsado burcadda gaangisterka ah, laakiin aanu soo bandhigin, isagoo dhinaca kalena maxkamadda horteeda ka xaqiijiyey in ay burcaddani ay ka dalbadeen 13 milyan oo yuro oo baad ah oo weliba ay 3 milyan oo ka mid ah si degdeg ah u bixiyo, balse markii dambe uu siiyey 89,915 yuro.